سوردايدو وا عرب سنجيغو دارود سليغي ما جيرتي سفك رهي ارتا كلا امسمر مرنا سوق دعايو سنت قوشن بانahay مرنا سبن كبوديو وحنا هي سكاوا اي دور سيفيها سو لوغا كلا تري tan iyo bariga baar gal isha eel burqanaysa goosa sadeeqiyo buuraha galgalayo maran iyo sanaagday buuhoodlo iyo sool barxadii garowa tan iyo bacaad weyn iyo baladkii gaalkacyo ciid iyo bursaalax tan iyo barrimadii haw beesha la ila maane salaxo barwaaqa buubi sooneedii banki seemad iyo booc bartamaha jariiban qoliyada mareero inta kala soo gala bartamaha jariiban qoliyada mareero wada kala cad soo gala furka kulan dhankiisiyo barxadda dhin awlaad musa baqashadaadii sawadiga kan bayaday laga saaray baladkii garaadada badoodiyo baydkood ayaa gala beesh maahan yilkuya hartiya uba wac dhiga ministri raxmaahay gabdha baaga qoriga feerka ku qaata dagaalka u bareera bidhaanta iyo joogana bilic lagu banaystay sida baal daruureed cirko sagal ku baaqay biyada hable moodana waa bilicda daarood waxaan u sheegaynaa inaan raggii uu sawli u tegin gabdhaha kaliya ay yihiin wax la dagaalamaya ministri raxmaahay ninka ay ka boohisay midya waxaan leenahay muuse waxaan leenahay horta weli ragga uma tegin wallaa ragga u tegin gabdhihii baa u tegay waxaan leeyahay ministri raxmaahay ninkii ay ka boohisay miidiyaha baroortow ii door baqashadaadi baydkayga maantay buuggaan akhrinayo isaaq baradu weyn tahay ii door inuu ka buuqaa waa barkuma taal